baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay soo gabagabeeyay doorashadii guddoonka waxaana ku kala guuleystay maxamed cusmaan jawaari oo ah guddoomiyaha baarlamaanka cabdiweli sheekh ibraahim muudey oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo mahad cabdallah cawad oo noqday guddoomiye ku-xigeenka labaad haddaba maxaa laga akhrisan karaa doorashada ka dhacday baarlamaanka maxayse uga dhigan tahay tan soo socota ee madaxweynenimada haaruun macruuf ayaa qodobadan hor dhigay rofeor afyare cabdi cilmi oo bare ka ah jaamacadda qatar marka aan si guud horta u fiirino xaaladda hadda soomaalida siyaasadeedu ay marayso waxaad arkaysaa yani trendiska guud ee muuqdaa waxa waaye ama sida ay sida u yihiin in dhinaca bulshada ay u badan tahay isbeddel yani aad dareen guud oo isbeddel doona oo dhinaca bulshada iyo civil society-ga iyo guud ahaana inuu jiro dhinaca baarlamaanka guud ahaan markaad iskusoo xoorisana waxaa la dhihi karaa natiijadu waxay ahayd siyaasaddii hore u jirtay inay sii socoto waayo saddexdii qofood ee la dooranayay laba ka mida way soo noqdeen oo status quo-gii ama yacni sidii horay wax u ahaayeen ayaa la soo celiyey marka meeshaa waxaa khilaaf yaraa ka jira oo ah sida guudoo marka dareenka guud uu yahay iyo dareenka hadda siyaasiyiinta soomaaliya hadda oo go-aanka gacantooda uu ku jiro aada mooddo inay weli ay xeerinayaan oo dadkii hore ay soo noqonayaan marka sidaas waa middan ah guddoomiye ku-xigeenka yacni dabcan waxaa xiise gaara u yeelayay shakhsiyaad oo mashhuura oo la yaqaano ayaa ku tartamayay shakhsiyaadkaas oo marka qaar ka midana loo haystay ama sax iyo khalad waxay doontaba ha noqotee loo haystay yacni inay ahaayeen dadkii yacni ku awooda lahaa ama waday maaragtay nidaamkii hadda afar sano soo jiray faarax sheekh cabdilqaadir oo kale iyo rag kale oo fara badan oo uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo ninka hadda ku guuleystay oo asna guddoomiye soo noqday oo ku xiran qolo yacni dadka lagu tiriyo south west ama koonfur galbeed ka imaanaya marka duruufahaas un isdiidan oo laga yaabo shaksi marna inay la shaksiyadaynayo marna in la kooxaynayo marna in maaragtay wax isbeddel camal la huwinayo oo carab ay la socoto marka laga reebo anugu waxaan isleeyahay guud ahaan baarlamaanka hay-adda ah natiijada soo baxday waa status quo ama waa sidii horay wax ugu socdeen inay u socotay oo aan wax weyn iska bedelin marka lagama soo dhirandhirin karo faarax cabdilqaadir baa looga adkaaday guddoomiye ku-xigeenka lagama soo dhirandhirin karo baarlamaankani isbedel doon waaye lagama soo dhirandhirin karo saan isleeyahay laakiin dee dabcan tan soo socda waa wax kale way samayn karaan hadday rabaan waa gartay markaad hoos u sii eegto ma la dhihi karaa istaraatiijiyada xildhibaanada ay ku dooranayeen guddoonka iyo guddoomiye ku-xigeenka way ka duwanaan kartaa tan ay ku soo dooran karaan madaxweynaha markaan saas leahay waxaan ka wadaa waxa maadaama arrintu ay qabiilo lagu qaybsanayo oo dad hadday jagooyinkaasi helaan sida guddoonka baarlamaanka oo kale taasi ay ka dabrayso jagooyinka sare ee hogaanka waddanka ay raadiyaan istaraatiijiyadaasi way ka duwanaan kartaa soomaa tan madaxweynenimada marka ay timaado horta marka hore ma jirto wax qoran oo sharci ah oo ka mamnuucaya qofka xataa hadday qofay isku reer yihiin oo jago kusoo baxay hadda shariif xasan oo kale wax ka mamnuucaya inuu madaxweyne u tartamo oo weliba ku adkaado wax hadda u diidaya ma leh sharci diidaya oo dhahaya madaxweynuhuna waa inuu reer ahaado speakerkuna waa inuu reer kale ahaado waa iska agreementi siyaasiyiinta dhexdooda ah maahane ma jirto dastuuri qodob dastuuriyaho hadda anugu aan war uhayo diidaya ma jiro horta midda koowaad midda labaad waan kula qabaa ra'yiga waana sax in ay kala duwanaan karaan xildhibaanadu istaraatiijiyada ay markay hay-adda fulinta dooranayaan iyo markay hay-addooda dooranayaan laba istaraatiijiyo oo kala duwan inay qaataan waa macquul waanaba quman tahay aan isleeyahay oo anugu hadda shakhsiyan waxaan qabaa yacni jawaari oo kaleeto inuu ahaa nin yacni waxaan khibradna u leh muddana kasoo shaqeeyey hadda wax la mida oo shaqada siduu u yaqaano iyo siduu dastuurka iyo hawshiisa u fahamsan yahay hadda qof u fahamsan oo runtii la tartami karana weli hadda kolley
saaxada kuma aanan arag aniga intaan ogahay waaye dadba wax badan oo aanan ogeyn inay jiraan waa dhici kartaa marka inuu asagu soo noqdo waa laga yaabaa hay-adda inay u roon tahay hay-addan baarlamaanka inay u roon tahay oo waa laga yaabeeba isbeddelku inuu hay-addan uga daro oo dhib u keeno laakiin hay-adda fulintu waa arrin laba ka duwanba completely oo ay dhici karto in dareenka guud ee dadweynuhu sida u badan yahay in ay wax badbaadiso isbeddel inuu wax badbaadiyo marka waa macquul waana qabaa ra'yigaas aad sheegaysay ah in laba istaraatiijiyadood ay dhici karto inay kala abbaaraan dib u soo doorashada guddoonka oo xilalkan soo hayay laba ka mid a afartii sane lasoo dhaafay ay hayeen xilka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad guddoomiye ku-xigeen koowaadna uu baarlamaankii horey u ahaa guddoomiye ku-xigeen ma waxay ka dhigan tahay hawshii baarlamaanka ay u hayeen iyo shaqadii baarlamaanka siday u wadeen oo aynu ka dharagsannahay inay laba dowladood rideen inqalalaaso siyaasadeed uu mar walba ku soo laabanayay in sharciyo fara badan oo waddanka aan la hirgelin inay si wacan u wadeen si fiican u wadeen may ka dhigan tahay mise wax kalaa ku jira horta shaqo oo aad loo ammaano oo allayleh la yidhaahdo shaqo wanaagsan bay qabteen oo lagu soo doortay oo lagu soo celiyey ma taallo yacni halka meel oo la dhihi karo waxba xoogaa kasoo kordhay waxa waaye xilligii dow afarta sane ugu dambeysay ay jireen baarlamaanka waxaad moodaa qoladii hadda guddoonka joogtay ugu dambeysay inay wax isku dayeen inay institutionalize gareeyaan oo waraaqihii iyo sharciyadii iyo hay-addii xoogaa in isku keegtankeeda hab islooba ha u dhacdo laakiin ay inay wax bilaabeen waa la dhihi karaa wax wanaagsanay bilaabeen oo horey loo wadi karay laakiin afarti sano oo lasoo dhaafay number of legislationska ay sameeyeen iyo waxaas marka la fiiriyo waxaa soo baxaya failing grade yacni inay dhaceen a soo baxayso inay baaseen ma soo baxayso yacni marka dhinac kasta laga eego haddana saasay tahay waxaa intaa usii weheliya qas hay-ad fulinta oo ay gacanta u galeen oo ay oo dexas madaxweynuhu waxaad moodaa mararkuu xildhibaa markuu la dagaalayo ra-iisul wasaarihiisa hay-adda ku dumaysay ee dhibaatada ugu faraha badan nala kulmi jirtay hay-adda baarlamaanka ay ahayd marka kalena baarlamaankii yacni markii muddo uu shaqayn lahaana waaba la kala eriyeyba oo waa la tirtiray marka waxaan isleeyahay yacni performancigiidii ama yacni shaqadii ay soo qabteen shaqo intay miis la yimaadaan ay ku faani karaan oo ay dhihi karaan waxaanan qabannay waxaan isleeyahay hadda meesha ma taallo laakiin way ka khibrad roon yihiin dad badan oo kale oo xoogaa khibradahaa jirta oo in laga rajeeyo xoogaa khibraddaas iyo wixii dhacay cashar inta laga qaatay in hore loo socdo inay samayn karaan waxaan isleeyahay waa macquul laakiin sidaan hadda hore kuugu sheegay waa un dhibaatadu waxaan ka baqayaa inay intaa ka weynaato oo shacabkii iyo siyaasiyiintiiba ay kala laba wado oo aad u kala fog u kala shubaan kaasina waxa uu ahaa profesor afyare cabdi cilmi oo baraka jaamacadda qatar waxaana uu u waramayay haaruun macruuf haaruun macruuf